shigweynaha shanaad ee dib u eegista waxbarashada Puntland waxaa lagu casumay wafid ka socotay qaar ka mid ah maamulada dalka ka jira oo ay ka mid ahaayeen Hirshabeelle iyo Galmudug midowga Yurub hay'ado caalami ah iyo hay'adda waxbarashada Puntland halku dhiga sanadkan ayaana ahaa baahinta waxbarasho tayo leh oo loo dhan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa sheegay in wasaaraddu ay guulo muhiim ah ay ka gaartay ballanqaadyadii daadejinta adeegyada waxbarashada waxaan daadejinay nidaamka xog ururinta ee loo yaqaano IMIS Information Management System kaasoo markii hore ahaa goola wasaaradda dhexe ee Puntland waxbarashada haddana aanu geynay 9 gobol ee Puntland dhammaan xogtoodana laga maamulo gobollada laga soo maamulo oo gobol walba xogtiisa isagu u gaar u leeyahay uu maamulo waxaan daadejinay nidaamka waxbarasho ee 4 degmo oo aanu barnaamijka maamul baahinta iyo siyaasadda maamul baahinta ee dawladdu ay qaadatay aanu ka fulinay degmada Boosaaso degmada Garowe degmada Gaalkacyo iyo degmada Qardho oo aan isleenahay waxay awood u yeelan doonaan mar dhow inay la wareeyaan adeegyada waxbarasho inay iyagu gacanta ku dhigaan waxaan bixinay deeqo waxbarasho oo ka badan 7,000 oo isugu jira dugsiyada hoose dhexe sare iyo jaamacadaha kuwaasoo aan ugu talagalay kuwii ugu dambeeyay shalay galab aan diray 70 arday oo dugsiyada farsamada gacanta ka soo baranaya dalka Itoobiya taasoo aan ugu talagalay inaan kor u qaadno xirfadleyda dalka si aan u helno dhaqaale iyo koboc dhaqaale iyo maamul wanaagsan iyo nabadba loo helo mudanayaal iyo marwooyin waxaanu ka jawaabnay waxbarashadii xaaladaha degdega ahaa waxaanu gacan ka bixinay iskuulo gaar loo leeyahay oo ay dadka wax ku bartaan indhahala iyo iskuulo gaar loo leeyahay oo ay wax ku bartaan dadka dhagahala kuwaasoo aanu gaarsiinay agab iyo waxbarasho iyagoo aan ugu talagalay inay qayb ka noqdaan imtixaanaadka dowladda Puntland waxaana idin caddaynaysa sanadkii la soo dhaafay qayb ayay ka ahaayeen imtixaanada dugsiyada hoose dhexe inay soo galaan dadka noocaasi oo ay qayb ka noqdaan qaar ka mid ah martidii kala duwaneed ee lagu casumay shirka ayaa Puntland waxay ku aamaneen horumarka dhinaca waxbarashada ay ka gaartay waxayna sheegeen inay la shaqayn doonaan runtii anagu ku hadlayo madaxda imaamka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedyada aan ugu faraxsannahay sida wacan ee nagula soo dhaweeyay Garowe sida wacan runtii waxa weeyaan maalmihii aan joognay muxuu ahaa soo dhaweynta quruxda naloo sameeyey aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaa runtii waxaan rabaa kale inaan u mahadceliyo wasaaradda waxbarashada Puntland sida yacni quruxda badan isugu dibriday waxbarashada Puntland runtii waa arrin annagana qudiyasho noo mudan haddaanu nahay dowlad goboleeda kale hadda muxuu ahaa soo koraya waxaan kaloo ugu mahadcelinaa runtii sida yacni waxbarashada iyo baxda waxbarashada aad u malaysid dad yacni midayntooda aad iyo aad runtii u qurux badan tahay anagu ku hadlayo marka waxa weeyaan magaca dowlad goboleeda waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo waxyaalaha ugu muhiimsan oo maanta rabno meeshan inaan ka qaadano waxa weeyaan in yacni waxbarashada Puntland runtii aynu joogno heer qudiyasho mudan inaan anaguna haddii ilaah ilaahdo waqtiyada dhow aanu gaari doono sababtuna waxay tahay waddo lagaaga horreeyay markaa marto iyo waddo cusub markaa maraysid waxay ka fududahay waddo lagaaga horreeyay inaan marto aad iyo aad u fududahay marka waxaan rajayn doonaa sanado badan meeshaas soo marteen inaan sanado yar aan mari doono haddii ilaah ilaahdo anagu ka faa'iidaysanayno khibradiina haddii ilaah ilaahdo Cabdullaahi Maxamed Xasan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa isna shacabka Puntland uga mahadceliyay sida ay garab istaageen madaxda wasaaradda madaxweyne ku-xigeen waxaa sharaf u ah wasaaradda waxbarashada in aad halka kan ka furi doontid shirka kan daqiiqadaha soo socda oo runtii ah shir muhiim u ah waxbarashada dowladda Puntland waa shir dib loogu eegayo labada sanadood ee soo dhaafnay wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin oo wax badan halka aan presentationkii ka aragnay labada maalmood oo soo socdana aad looga sii doodi doono madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa si rasmi ah u daahfuray shirka dib u eegista waxbarashada shanaad ee Puntland waxaana uu sheegay in baahinta waxbarashadu ay tahay mid muhiim ah oo la doonayo in la gaarsiiyo waxbarashada meelaha fogfog waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in dowladdu ay xoogga saarayso baahinta waxbarashada sida ku kaalmayno wasaaradda sida ay ballan qaaday in ilaa tuulo xaafad la gaarsiiyo in sida wasaaraddu ballan qaaday aanu ku taageero
عول علي وربهنت جوبتو قروي.